cashir ka 43-aad C programming language ka waxaan ku qaadanaynaa hadduu alleyno arrays. Arrays waxaa la dhahaa waxaa loo isticmaalaa markii aan rabno data elements ama waxyaabo badan in aan ku keedino hal meel, laakiin waxaa shardi ah waxyaabaha aan keedinayno inay wataan same data type. For example, integer oo tirooyin badan oo integer ah haddaan keedinayno, float tirooyin badan haddaan keedinayno, characters waxyaabahaas oo dhan markii aan rabno inaan keedino oo same type of element isla wata, waxaan isticmaalaynaa arrays. Sababaha aan u isticmaalayno, faa'iidada ay leedahayna oo gadaal aan ka arki doonaa. Marka la qeexayo, waxaa la dhahaa array, markii la array hadii la dhaho, is a collection, array is a collection of data elements. It's a collection of data elements. Laakiin maxaa shardi ah with a same type of data. In ay wataan same type of data. Micnaheeda integer in ay isla yihiin, in ay isla yihiin float, double, character, wax walba oo aad keedinaysid oo array aad ku keedinaysid, in same type of data ay ahaadaan. Different data type lama rabo. Marka array marka lagu leeyahay, array waxaa la dhahaa markii aan keedinayno, sida aan hore u sheegayba, waxyaabo badan maxaan ka wadaa. Tusaale, markii aan dhahno sababaha array aan u isticmaalayno, markii aan dhahno 10, 20, 30, 40, 50, tirooyinkaas oo kale oo kala duwan inaan keedinaa rabnaa. Tirooyinkaas haddii aan keedinayno, waxaan u baahannahay tiro walba in ay qaadato integer iyo variable u gaar ah. Tusaale, integer haddii aan dhaho a waxay la mid tahay 10, haddii aan rabo 10 inaan keediyo, haddii aan dhaho 20 aan keedinaa, integer b waxay la mid tahay 20, 30 haddii aan rabo waa inaan integer kale haddii inta dhahaa c kale aan qaataa oo ah 30, 40 haddii aan dhahdin integer kale aan qaataa d waxay la mid tahay aan dhaho 40. Micnaheeda marka maxay tahay, markii aan rabo 4 number oo ah 10, 20, 30, 40 inaan keediyo integer ah, intoodu waa isla integer, laakiin mid walba wuxuu qaadanaa variable gaar ah. Tusaale, 10 haddaan keedinaysid a aa isticmaalaysaa, 20 b aa isticmaalaysaa, oo sababtoo ah hal mar 10 ma keedin karto, a ma keedin karto, 10 iyo 20 iyo 30 ma keedin karto. Markii aad daabicaysidna waxaa ku qasban tahay printf markii aad dhahdid waxaa ku qasban tahay 4 mar percentile d inaad qoratid, percentile d inaad 4 mar isticmaashid, sababtoo ah percentile d wuxuu ku daabaca halkii mar integer oo daabaca. Haddana inaad daabacdid ka bacdi a iyo b iyo c iyo d inaad daabacdid, intaas inay kuu soo baxaan. Si intaan dhan looga baaqsado, waxaan isticmaalaynaa array. Waxaa leenaa intooda waa same type of integer, isku type oo ah integer isla wadataan, laakiin variable badan la qaatay. Beddelkeeda waxaan isticmaalaynaa marka array, waxaa leenahay integer array magaceeda u isticmaalaynaa, magaca array la isticmaalo inta number aan rabno, 10 haddii aan rabno 10 aan gashanaynaa, 5 haddii aan rabno 5 aan gashanaynaa. Size-ka array-ga meesha mar walba laga sheegaa. Nidaamka marka waxaa la dhahaa array. Array-na waxaa loo isticmaalaa data type oo isku mid ah, waxyaabo isla wata, inta ay tiro ahaadaan unlimited ah. Size-ka adiga kugu xiran tahay, laakiin in ay ahaadaan same type ayaa shardi ah. Marka array waxaa la dhahaa collection of data elements with a same type. Same type waxay tahay inay hal integer isla wataan, inay hal float isla wataan. Integer, tusaale, waxaan qaadanaynaa markii aan syntax-ka qorayno, syntax-ka qaabka loo qoro ayaa waxa ay tahay in marka koowaad la qaato integer oo ah type-kii, return type-kii, kabacdi la qaato array. Array name-ka, array name magaca ayaa u bixinaysaa. Tusaale, anaga hadda waxaan qaadanaynaa array. Waxaa isticmaalaysaa square bracket waxaa la lahaa bracket-kan hortaada ka muuqda, waxaana dhexda lagu qoraa size-ka inta aad rabtid oo ah 10 number. Micnaheedu waxay tahay array name-kaas oo array ah waxa ay ku keedinaysaa size ah 10 number. 10-ka number is equal to leedahay horteeda kusii qoraysaa. Tusaale, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 90, 100. Intaana saa ujeedid waa 10 number. 10-kan number waxaa ku keedisay hal meel oo array ah ayaa ku keedisay.
haddii aad isticmaali lahayd qaabkii hore aan kuu sheegay oo aan dhahno number walba waxaan u qaadanaynaa integer, waxay noqonaysaa 10-kaas inaan u qaadano a, 20-ka inaan ku keydino b, 30-ka inaan ku keydino c, 40-ka inaan ku keydino d, oo aan sii wadno ilaa iyo intaan dhan. Kasoo qaad marka haddii aad rabtid inaad keydisid boqolaal ama tirooyin kumayaal ah, waxaa u baahan tahay inaad variable badan qaadatid si aad taas marka uga badbaadid. Waxaad isticmaalaysaa konseptiga array. Array konseptigeeda waxa ay tahay in aad qaadatid data type-ka oo ay ku midaysan yihiin inta tir aad rabtid inaad qaadatid. Kabacdina aad qaadatid array name-ka. Array name-ka waxaad rabtaa u qaadan kartaa, waxay kugu xiran tahay waxa aad keydinaysid. Haddaad keydinaysid tusaale ahaan marks oo dhibcaha ardayga u keensaday, array name-ka waxaa u qaadan kartaa marks. Haddaad rabtid inaad keydisid price oo qiimo ah, array name-ka waxaa u qaadan kartaa price. Bracket-kan dhexdiisa waxaa la geliyaa size-ka array-ga, 10 number. Inta waxaa gelin kartaa 10 number. Haddii aad 20 qaadatid, inta waxaa gelin kartaa 20, kama badi kartid. Laakiin mararka qaar waa iska dhaafi kartaa oo inta waxaa ka dhigi kartaa in aadan number qaadanin. Meeshaana waxaa ku sheegi kartaa xaddiga aad rabtid marka. Laakiin haddii mar hore inta aad kusoo sheegtid 10 number araba, 20 number araba, 30 number araba aad dhahdid, intaas ayaa qaadan kartaa mar walba inta aad ku sheegtid qiimeheeda. Nidaamkan waxaa loo declare gareeyaa array. Marka waxaa la dhahay marka 10, 20 data elements aan lahaa, kuwan inta ku jiro waxaa la dhahaa 10-ka, 20-ka, 30 waa data elements, waxayna ku jiraan same type of data. Marka array is a collection, marka lagu leeyahay, of data elements with a same type of data. Same type of data maxay tahay? Waxay isla wataan integer. Intaanba waxay isla wataan integer, 10, 20, 30, 40 waxaasna waxa waa integer. Waxayna ku midaysan yihiin array name-ka oo array ah, size-ka inta meel oo muxuu inta tiro ay ku keydsan, array-gaasna waa 10. Sidee memory-ga loogu keydiyaa marka? Maxaa lagu dhahaa marka array elements, array elements are stored, waxaa lagu keydiyaa waa in a consecutive memory locations. Memory locations, consecutive memory locations waxaa laga wadaa size-ka array-ga aad qaadatay. Haddii uu yahay 10 element aad qaadatid, 10-kaas waxaa lagu keydinaa memory. Memory-ga lagu keydiyo waxa ay tahay mid consecutive ah. Consecutive waxa ay tahay isku xigxiga. Tusaale, 10 haddii aad memory ku keydisid, 30 laguma xijinaayo, 20 lagu xijinaa, 30 lagu xijinaa, 40 lagu xijinaa. Memory-ga marka la keydinaayo, mid walba oo meel gooni ayuu ku keydsamayaa. Address ayay lahaanay. Address oo memory ayuu sii doonaa. Computer-ka muxuu ahaa ay ku xiran tahay memory-ga address-ku u qaato. Tusaale hadaan soo qaadano waa anaga oo aan samaysano, waxaan soo sameeyey memory allocation-ka array-da. Memory allocation-ka array-da waa tan tusaale 10, 20, 30, 40, 50, 10 number aad qaatay ilaa iyo 100. 10-ka number memory address-ka ayaa waxaa u qaatay 101 ka bilaabay. Computer-ka asaga memory address u gooni ayuu qaadanaa, laakiin si aad u fahanto memory address-ka waxaan ka bilaabay 101. Markii aan ka bilaabay 10-kan ilaa iyo 20-kan oo ah ilaa iyo 100-kan oo ah 10-ka number, mid tiro walba waxay ku keydsantaa memory oo 4 byte ah. Tiro walba waxay ku keydsantaa memory 4 byte ah. Tusaale 101 haddii uu isku xigxigaan marka 101 haduu address-ka 10 yahay, 20 oo ku xigta tiradaas 10-ka ah waxay qaadanay 105, sababtoo ah 4 byte waxaa soo isticmaalaysa tirada 10-ka ah. 30 haddii marka waxay qaadanaysaa 109 oo ah 4 byte waxaa isticmaalaysa 20-ka. Tiro walba oo box-kan ku jirta waxay qaadataa 4 byte. Memory-ga wuxuu ka soo bilaabanaa 101, 105, 109, 113, 117, 121, 125, 129, 133, 137 oo ah tiro walba waxay qaadataa memory-ga booska ah 4 byte. Micnaheeda marka waxay tahay haddii 4 byte oo 10 midiba ay tahay, tirada bytes ay ku soo baxayso waa fahmi kartaa, aad waa isku dhufanaysaa. Marka box-kan 10 hadduu ku keydsan yahay, memory-ga meeqa ka qaadanay? 4 byte.
sidaas 101 markay u qaadato 105 sababta u qaadato sababta marka memory-ga asaga tira gooni ayuu u qaadanaa, laakiin qaabkan ayuu u xisaabaa. Intaa marka waxaa la lahaa address-ka ay leeyihiin elements-ka ee array-du ku kaydsamayaan. Qaabka ay ugu kaydsamayaan waa qaab isku xigta consecutive ah 10, 20, 30 qaabkan la isugu xijinaa. Kuwan kor ku qoran waxaa lahaa array index aa lahaa. Array index waxa ay tahay tusaale nambarka waa tixane 10, 20 tixanahaas wixii lagu muujinayay ayaa waxaa lahaa array index, waxayna ka bilaabataa 0. Tusaale 10 nambar hadaa kaydinaysid waxay ka bilaabanaya 0 waxay ku ekaanaysaa 9. Array index 10 nambar haddii aad qaadanaysid waxay ka bilaabanaya 0 waxay ku ekaanaysaa 9. 5 nambar hadaa qaadanaysid waxay ka bilaabanaya 0 waxay ku ekaanaysaa 4. Mar walbaba array index-ka waxa uu ka bilaawdaa 0, waxa uuna ku egyahay n minus 1 oo ah nambarka inta lagu diro. Haddii lagu diro 20, 20 halka jir 19, 0 ay kusoo bilaabanaya ilaa 19. Tirada ugu horeysana waxay qaadataa array of 0. Marka sababta sidaan looga dhigo waxay tahay haddii aad rabtid inaad isticmaashid 7, haddii aad rabtid inaad soo isticmaashid oo kasoo saartid tiradan oo aad daabacatid, waxaad daabacan kartaa adreska 7 ee memory-ga ka haysato, waxaadna ku ogaan kartaa array index-ka, array elements-ka ee ku keydsan memory-ga waxaa lagu tixraacaa index-ka array elements-ka ee memory-ga ku keydsan. Tixraac maxaa u ah array index-ka? Array index-kani waa kuwan, waa 0 ka soo bilaaw tirada ugu horeysa mar walba 0 qaadanaysa waxa ay ku ekaanaya tirada adiga aad rabtid inaad isticmaashid. Tusaale haddaan dhaho 6 intay ku jirtaa, array of 5 ay ku jirtaa. Array of 5 address-keedu maxay tahay? 1211. Computer-kaas ayay ku xiran tahay, laakiin inta qaabkan ay ka tahay. Marka index-ka muhiimadda uu leeyahay waxa ay tahay markii aan rabno inaan isticmaalno elements-ka array-da ku jira waxaan isticmaalaynaa index-kan. Waxaan leenahay tusaale 9 soo daabac, markaan rabno inaan dhahno array of 8 ayaan daabacanayna. Haddaan rabno 3 inaan daabacan array of 3 wixii ku jira inaan daabacanno, array of 3 waxaa noogu jira 4. 0-daas ay kasoo bilaabanaya oo ah index-ka 9-kaas ayay ku ekaanaya. Sababtu waxay tahay 0 ilaa 9 waa 10 nambar, 10-ka nambar ayaa inta noogu kaydsan. Marka muhiimadda waxay tahay array-da, marka maxaa la dhahaa haddii la dhaho waa collection of data elements with the same type of data, waa data element isku tagay oo la isku aruuriyey oo wata hal type oo data ah, ama integer aa wada siine, ama character aa wada siine, ama float, ama double, mid adiga aad rabtid ayaa wada siineysaa. Array elements-kana waxaa lagu keydiyaa consecutive memory locations oo ah memory isku xigxiga. Sidaa inta ka arkaysid waxay tahay in memory-goodu aysan muxuu ahaa random ahayn oo mid walba meel uu ku kaydsamayn, laakiin ay isku xigaan. Mid walba oo aad keydisidna waxa uu qaataa 4 byte oo memory-ga ayuu ka qaataa. Marka array syntax-ka array-ga loo qoro sidee u qoreysaa? Syntax-ka array-da sidee u qoreysaa? Ama qaab qoraaleedka haddii aad dhahno syntax-ka qaab qoraaleed waa Soomaaliga, waxaa qaadanaysaa marka hore data type-ka integer, waxaad ku xijinaysaa array name-ka. Tusaale array name-ka waxaa u qaadanaynaa eeb aan qaadano, ama waxaan dhahnaa markiisa rabnaa inaan keydino, markiisa waa array name-ka. Marka size-ka markiiska inta ay yihiin, tusaale 500 oo markiisa rabtaa inaan keydisid 500, meeshaas ayaa ku qoreysaa. Kabacdi marka inta maxaa ku qoreen intii adiga aad u baahatay 500 markiisa ku qoreysaa. Syntax-ka marka bracket-ka mar walba wixii ku jiro waxa ay tahay size-ka array-ga, magacaan inta ku qoranna waa size-ka array-ga, name-ka array name-ka ay qaadanaysaa. Integer-kana data type-ka array-gaas inta ku jirta ay isla wataan. Waa casharkeena marka 43-aad maanta wuxuu ka hadlayay hordhac ku saabsan cashar aad noogu muhiimsan oo ah arrays. Arrays casharo badan oo kusoo xigi doona casharkan ayaa jiri doona, laakiin casharkan waxa uu hordhac u yahay kuwaas waxaan maanta ka hadalnay qaabka array-ga ee u kaysanto memory-ga inuu yahay qaab consecutive ah oo isku xigxigta, iyo array index oo la dhaho tixanayaasha wixii lagu tusinayay, nambarka tusinayo. Hadhowti markii aan rabno inaan isticmaalno tirooyinkan waxaan isticmaalaynaa index-ka.
oo kor ku qoran array of 4, array of 5, tirada mar walba ku jirta ayaa kuu soo baxaysa. Casharkeena meesha ayuu noogu siman yahay. Casharka xigana waxaan ku qaadan doonaa hadduu aan lidmo xisaabaad yar oo aan ku calculate gareyn doono indexka iyo array elementiska. Meesha ayaan ku sameynaa, wabillahi taufiq.